guddi loo xirsaaray mideynta iyo ilaalinta hantida maguurtada ee dadweynaha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay qaban doonaan, iyagoo sidoo kalena awaamir ku soo rogay gaadiidka taarka la'aanta ay ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Hoonasa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Kadib tikraato ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo lagu magacaabay guddi loo xilsaaray mideynta canshuuraadka iyo ilaalinta hantida dadweynaha, ayaa waxaa ugu horeyn howlaha ay qaban doonaan ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere oo asaga loo magacaabay guddoomiyaha guddigaasi. Halka ay marayso hawsha naloo xilsaaray oo ay golaha wasiirada go'aamiyeen madaxweynahana digrii ku soo saaray, madaxweynaha digriida ku soo saaray, halka ay marayso inaan tafaasiil ka bixinno. Kow, guddigan waa guddiga mideynta dakhliga iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha. Hay-adaha dakhliga oo dhan baa ku mideysan hawsha. Meel fiican bay noo maraysaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, guulo la taabakaraan ka gaarnay. gaar ahaan maanta waxaan shirkigan jireed u qabannay khusuusan gaadiidka ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la go'aamiyey oo guddi isku waafaqay in laga bilaabo salay oo ay talaad ahayd ilaa sabtiga loo diyaar garoobo diiwaangelinta gaadiidka ku sugan Jubbaland. Haddee tahay buugga lahaanshada, haddee tahay laysinka, haddee tahay saddex bilood bixinta, intaasba in loo diyaar garoobo bixinta dakhligaas, taasoo ay iska kaashanayaan dhammaan guddiga wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda hormuud ay ka yihiin. Waxaan dadweynaha gaarsiinaynaa in aan la wadan doonin baabuur aan sharciyaysnayn oo aan wadanin buugga lahaanshaha oo aan wadanin canshuurta saddex bilood oo aan wadanin laysinka haddoo garaas ku jiro, haddoo dekad ku jiro, haddoo wadada maraayo. Intaba waa ku waajibtay sabdiga laga bilaabo sharcigaas wuu dhaqangeliyaa dadweynaha sharafta leh. waxaan u gurigelinaa in awaamirta iyo shuruucda loo hoggaansamo waa dantooda. waxaan iska ilaalin doonaa in sida loo soo qaaday loogu sugo kasnada dadweynaha si sharciyeysanna ayaga soo baxdo. waxaan faraynaa dhammaan laamaha ku shaqada leh. Saabir Cabdulqaadir Rasmi Saabir Honesty, Television Somali Cable, Kismaayo.